maanta isaad arkaysaan waxaan joognaa xabaalihii iskool bluesiya halka dad yar kuma aasna aan sidoo sheekay inoo sheegayba iga horeeyay aan dawladda waxay kuma aasan tahay in ay nala soo wadaagtay waliba iyadoo dadaal iyo juhdi ka wada doonaysana inaysan ku fududaanin dadka halka ku aasan waxaa maxaa yeelay dadka halka ku aasan xuquuq bay leeyihiin maydka xaq buu leeyahay xurm buu leeyahay iyagoo xurmada eegayo ayaa culimmada soomaaliyeed u soo bandhigeen in dhulkaas baahi ay jirto maadaama markii hore uusan ahayn dhul waqafa oo dowladda ay waqaftay haddana baahi ay timid sidii la yeeli lahaa ayaa culimmada tashii u soo weydiisay culimmada markii ay magaranaysaa afkaar isdhaafsatay oo arrinkaa ay falanqaysay waxaa soo baxday maadaama halkan markii horeba dadku baahi ay keentay dowladduna magaranaysaa ay u waqfin in magaranaysaa dadka lagu aaso waxaa magaranaysaa dadaal iyo magaranaysaa isweydiin fara badan bacdigeed soo baxday in shacabka soomaaliyeed aan ugu baaqno in dhulkaasi ay baneeyaan oo magaranaysaa meydka xurmada leh ay ka saaraan meel u xurmo wanaagsan oo ku magaranaysaa nabadgelayna ay geeyaan waxaa aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa gobolka banaadir oo ballan qaaday in magaranaysaa meel meyd lagu aaso meydadkaas in uu diyaariyey kuna magaranaysaa caawinayo qofkii aan awoodin in magaranaysaa qofkiisa uu la baxo garabna ay ku siinayaan meel wanaagsanna ay u geynayaan oo weliba ay diyaariyeen aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa marka shacabka soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in meydka xurmadiisa ay ilaaliyaan oo ay ka saaraan halkan meelaha ku habboonna ay geeyaan ciddaan awoodinna ay la soo xiriirto magaranaysaa gobolka banaadir in sha allahu tacaala iyagaa ballan qaaday oo dhul u iibiyey oo magaranaysaa dhulkaas weliba ay waqfayaan oo aan dib looga daba imaanayn marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa haddii aan culimmada soomaaliyeed nahay shacabka soomaaliyeed in magaranaysa ay ajiibaan baaqa culimmada iyo codsiga ka soo baxay dowladdooda waa mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullah internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah